baaxada isboortiga gobolka bari uu hogaaminayo guddoomiyaha isboortiga gobolka bari muuse yuusuf maxamed iyo weliba dhallinyaro kale dhinaca isboortiga ayaa si diran ugu soo dhoweeyey cayaaryahan fuad cabdirashiid dable oo ka tirsanaa ciyaartooyda gobolka bari balse u saftay una cayaaray xulka maamul goboleedka galmudugo islamarkaana uga cayaaraya khadka dhexe weerar nambarka toddobaad wacdarana ka muujiyey cayaarihii maamul goboleedyada ee ka dhacay magaalada muqdisho waxaana soo dhoweyntiisa cayaaryahan fuad cabdirashiid dable ay ahayd mid si weyn looga qayb qaatay guddoomiyaha isboortiga gobolka bari muuse yuusuf maxamed iyo maxamed ismaaciil cunaaye oo ah tababaraha xulka gobolka bari ayaa hadalka qaatay waxa ayna si diran u soo dhoweeyeen cayaaryahankooda maanta halkan waxaan isugu nimi inaan eelboorka magaalada boos ku soo dhoweyno fuaad oo ah ciyaartooy ka tirsan kooxda bari f c iyo xulka gobolka bari una ciyaaraya xulkii galmudug ee koobkii maamul goboleedka waxaa lanaa fuaad magaaladaadi ku soo dhowow waan naga mudantaha inaan kusoo dhoweyno dhammaan dhallinyarada gobolka bari annagoo aan ku faraxsanahay si gaar inaan ka mid noqdo dadka kusoo dhoweynayay runtii waxaan aad ugu faraxsanahay ciyaar wanaag iyo akhlaaqdii uu ka muujiyay koobkii maamul goboleed taasi oo caddaynaysa in ciyaartooyda gobolka bari tayadooda iyo xirfadooda ay runtii aad u sarayso marka fuaad waxaan leenahay runtii kusoo dhowow waxaan kaloo rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo macalinka kooxda bari f c iyo xulka gobolka maxamed ismaaciil cunaaye oo runtii karaabkiisa uu fuaad ka soo baxay waxaan leenahay fuaadu macalinkana uga mahadcelinaa fuaadna magaalada buu isugu soo dhowow dhammaan cid kastoo soo qabanqaabisay kulankan lagu soo dhoweynayo fuaad waxaan leenahay waa mahadsantihiin annaguna keliya waxaan awoodno oo runtii aan rabnay inaan waqtiga siino inaan dhoweyntiisa ka qayb qaadano mar labaad uga mahadcelinayaa t v-ga puntland agaasimaha guuda t v-ga ee gobolka bari magaalada boosaaso axmed shaam oo runtii hawshan qayb weyn ka qaatay raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbi alcaalamiin ilaahay baa mahadis kale marka hore marka labaad waxaan u mahadcelinayaa t v-ga puntland agaasimihiisa gobolka bari magaalada boosaaso axmed shaam waxaan kaleeto u mahadcelinayaa cid walba oo soo qaban qaabisay kulankan muhiimka ah saaka waqti hore ata halkan soo istaagnay intaa iyo inka badanna fuaad wuu naga mudnaa wuxuu ahaa haliyey noo maqan wuxuu ahaa nin dhallinyaraha oo runtii ciyaar wanaag iyo xirfad aanu awalna ku ogeyn markii uu jaaniskiisa helena ismuujiyey run ahaantii waxa weeye maseej bay ahayd oo ay gobolka bari uu diray oo aanu ku caddaynaynay inay weli gobolka bari nooshahay qaar ka mida taageerayaasha ciyaaryahankan fuaad cabdirashiid dable ayaa iyaguna ka mahad celiyey islamarkaana aada u soo dhoweeyey ciyaaryahanka intaas maanta waxaan halkan kusoo dhoweyna walaalkeena fuaad waxaan leenahay fuaad soo dhowow alxamdulilah waxaa naga qayb qaatay mas-uuliyiin badan oo sports ka tirsan waxaan si gaar ahaan ugu mahadcelinayaa baaxda saxaafadda meel kasta ay joogaan goodland t v sida wacan ood noola shaqaysaan had walba ood noogarab istaagtaan noogana qayb qaataan arrimaha sportiska waxaan aada u soo dhoweynayaa soo dhoweynta walaalkeena isboortiga balaayarka afaad waxaan leenahay afaad ku soo dhowow magaalada boosaaso magaalada aad ka tagta waaye waxaan rajaynanaa insha allah ilaa iyo heer qale inaa ciyaar doonto insha allah waxaan dhiirigelin aan u taagannahay aan oraxda u taagannahay soo dhoweyntaada inaan kugu dhiirigelino waxaan nahay dhallinyarada joogto gobolka bari boosaaso waxaan mar kasta aan u helanaa dhallinyarada isboortiga inaan niyadooda kor aan u qaadno si kadib ciyaaryahan fuaad cabdirashiid dab oo guulo muhiima u soo hoyay kooxdii kubadda cagta galmudug islamarkaana golol u dhaliyay ayaa taageerayaashiisa salaan la dhex qaaday waxayna muujinayeen siday ugu faraxsan yihiin soo noqoshadooda magaalada boosaaso uu markii hore ka tegay waxaana markii dambe loo gelbiyay hoyga uu ka degan yahay magaalada boosaaso halkaasoo taageerayaal badan ay ku nool yihiin gaar ahaan bariga buuraha boosaaso farxadna ay la qaybsadeen ugu dambayntiina waxa uu la kulmay hooyadiis oo uu la qaybsaday farxadda shucuurta hooyada dhashay ciyaaryahan fuaad cabdirashiid dab oo aan goobta kula kulmay ayaa waxaa dareenkeedii ka mid ahaa hadaa maadaama dhallinyaro uu yahay ilmaha wax kasta waa lagu goobaabiyaa laakiin waxaan jeclaystay isheeg inuu xiska maadaama uu waxbarashadii ay noqotay sportis inuu ku goobaabiyo oo sidaa aan ku ambabixino markii maalin hore imaanay intuu yimid intaan ka ambabixinay inta safar dheer uu ku maray baabuur wuxuu tegay galmudug galmudug uu ka sii baxay waa tagay wuxuu tegay meeshii loogu talagalay maasha allah tabaaraka allah ka fuaad qudhiisa uu sheegay inay farxad weyn u tahay inuu kusoo noqdo magaaladii uu ka tegay hase ahaatee cayaar ahaan uu u aaday galmudug maadaama isboortigu yahay isdhexgalka bulshada awalan ilaahay maadis kale oo maanta halkan iskuga keenay waxaan dhihi lahaa horta dad oo mas-uuliyiin aad halkan u fara badanaa joogtaa dhaheen hadalka ma badinaayo waqtigoona ayo qoraxdu aad u kulul cid walba soo qaban qaabisay soo dhoweynteeda oo gacan ka yeelatay waxaan ugu mahadcelinayaa sida qoraxda badan ay soo dhoweyseen waxay i dareensiiseen inaa magaalada aan dad aan ku leeyahay oo garbeeyiga ah
وكحالين لاي وما سنتين كوني كوجر واني خوا أحمد محمد شام تلفزيون كرادي هدولة بونتلاند بوساسو.